maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Soomaaliland Cismaa Sheekh Cabdi oo weheliya guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka Faisal Cali Sheekh ayaa maanta socdaal ku yimiday magaalada Gebila xarunta gobolka, waxayna kulamo la qaateen maamulka gobolka iyo ka degmada. Kulankaasoo ay kaga wada hadleen sidii dayactir loogu samayn lahaa waddada laamida ee isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo gobolka Gebila. Waan hoosta ka xariiqnay oon isla garanay dhibaatada ka taagan waddada maanta u dhexaysa Hargeysa ilaa iyo Wajaale, dhibaatada ka taagan iyo dhibta dadka ay ku hayso, iyadoo qorshe ahaan ay sanadka jirto haddii la yiraahdo in dhammaanteed dayactir kombliida lagu sameynayo. Taasi inta aanaynu gaarin waxaa lagama maarmaan inaan dhiig joojin sameyno, inaan ka howlgallo. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynayaa, waan ballan qaaday Ilaahay inaa ila qabto inaan wiigan dabeeyaqadiisa ama wiigan soo socda horaantiisa ilaa Sabtida bilowno, oan Hargeysa ka soo bilowno. Waxaan hoosta ka xariiqayaa ama mahadnaq gaari u jeedinayaa maamulka gobolka iyo degmada. Injineer Cismaan oo ballan qaaday waddada Hargeysa iyo isku xidha masalan kala baydh oo kale, runtii godgotaan badan iyo dhib fara badan iyo accidentna fara badan runtii ay ka dhacaan, oo marar badan oon demro beerku digada ku noqonaya amaad kuwa jaadka ee maraya iyo gaadiidkan kale ee waaweyn ee booydahan iyo ay shilal joogta ah runtii ay saameyn badan ku leeyihiin nolosheena. Marka aad iyo aad ba runtii maareeyaha ugu mahadnaqayaa. Isaasarkii dhacay wuxuu keenay in waddooyinkuna ay iyaga laftigoodana ay soo gaadheen mushkilado. Tiibay markaa maanta u socdaan labada mas-uulba in ay wax nagala qabtaan, in dhayaana warbixintan ay naga dhegeystaan. Runtii si wacan baanu maanta shirka uga qayb qaadanay, waan isla fahmnay. Number one waxay noqotay waddadan isku xidha Hargeysa iyo Wajaale oo aada u burbursan oo maalin walba shil ka dhaco, in priority-ga number one-ta la siiyo sida u dhaqsiyaad badanna wax looga qabto. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Sub TV, gobolka Gebiley.